qaadku wuxuu kaa dhigaa mashaqayste, qaadku wuxuu kaa dhigayaa niman sharaf lahayn, qaadku wuxuu kaa dhigayaa nin cajisa, qaadku wuxuu kaa dhigayaa niman ilaahay ku xirnayn, qaadku wuxuu kaa dhigayaa nin qaraabo goysa, qaadku wuxuu kaa dhigayaa nin waalo caasiya, qaadku wuxuu kaa dhigayaa nin shaxaad badan, qaadku wuxuu kaa dhigayaa nin barya badan, qaadku wuxuu kaa badayaa nin dheerta ah, qaadku wuxuu kaa badayaa dufi, qaadku wuxuu kaa badayaa tuug buu kaa dhigayaa akhirka rasuulku wado. waad maqasheen waddanka siyaasad baa u taal waagii hore la oran jiray arqaadka odayaasha iskama maada ma jirto waxaas siyaasad cad baa ka taalla qorta qalbigiinana hadego fariintaasna qaata ogaada sheekh xaamud baad ka soo baxaysaan arday qurqurux badan baan u jeedaa hortayda waxaa fadhiya laga yaabaa ra-iisul wasaarihii soomaaliya waxaa fadhiya injineerkii soomaaliya innovation ninkii samayn lahaa oo wax curin lahaa waxaa sameeya scientistihii baa fadhiya waxaas raggii dalka iyo gabdhihii dalka iyo dadka dhisi lahaa waa idinka futurekii waa idinka tartan baa lagu jiraa adduunyadu tartan bay ku jirtaa waxaa la isku dayayaa in la hiigsado meel dheer waxaa la isku dayayaa in adduunka la hormariyo waxaa la isku dayayaa in soomaaliya mar labaad ruqaansato yuu idinka ayaa ah ragga la doonayo oo lagu xisaabtamayo oo la sugayo rajada keliya oo soomaaliya u maqan waa idinka idinka yeeli mayno adeerow ha samaynina adeerow ha yeelinina inaa adigukuna dhahdaan qaad baan inta fadhiisanno baan fadhi ku dirir fadhiisanaynaa markaasaan waxaan ka sheekaynaynaa wasiir baa soo baxaya iyo mooshin baa la keenahayaa iyo du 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 du